markay wiilkan ka heshay waxay istiri ma adigoo cidaa qaniga ka soo jeedo saa ah miya anina inta u tagtaa dhehaysaa waa ku jeclaa waa may waxaas waa mala waala iska da bay go-aansatay gabadhii kibirkeedii inay kusii socoto wiilkii gabadhan buu jeclaaday gabadhan haddii uu arkay wuu ka helay gabadhii buu isku dayay lambarkeedii inuu helo gabadhii jaamacaddii way ka hertay yacnii faamiligeedu way awoodi waayay ugu dambeyn waxay go-aansatay inay kibirka wax yar meel iska dhigto ay wiilkan u sheegato jacaylkiis wiilkaanna jacayl kaluu wataa iyo xiriir kale wiilkii baa wuxuu yidhi walaal iga raali noqo kuma qiyaani karo anig qof baan jeclaa gabadhaasa xiriir igala dhexeeya xiriir kalena ma kula samayn karo gabadhii meel laga jiray garin wey waxay istiri ma adigoo hebla ah ee jaamacadda markaa kibir badan tahay dee dadkaba inaa u sarreysaa u malaysaa ugu sarreeya see buu ninkan kugu diidi karaa soo naagtaas darteed maaha gabadhii waxay ku fikirtay gabadhii inay disho oo ilaa dil ay ku fikirtay waxaa la yidhaahdaa kibirkeygii baan jacaylkayga ku waayay kibirkuma banaano wax wanaagsanna ma aha gabar bay ahayd aada u kibir badan faamili lacag lehna kasoo jeeda waxay rabtana ku falaaday cidna aan kala hadlin gabadhii waxay bilowday iskuulka markii ay dhamaysay yacnii ma aysan aaminsanayn jacaylka wax la yidhaahdaba waxay u taqiina waqti lumis iyo jacayl inuusan jirinba yacni waa qof isla weyn oo kibir badan dadka iskala sareeya lacagtaa iska haysta aabaheeda taajir u yaa iska falaada gabadhii jaamacad bay bilowday jaamacaddii markay bilowday iyadoo sidii u kibir badan lacagtii haysataa bay waxay ku aragtay jaamacadda wiil wiilku wuxuu ahaa wiil iska xoogsada jaamacaddana lacagtuu shaqaystay isaga bixiya yacni faamili iska danyar kasoo jeeda xooggiisana maasha wiilkiisuu jaamacaddii u dhiganayay waxa uu gabar baa iyadana oo labaad jaamacaddii dhiganaysay gabadhii waxay ahayd gabar faqiirada oo faamiligoodu ay dan yar yihiin wiilkii gabadhii wuxuu maalin maalmaha ka mida arkay gabar akhlaaq leh miskiinahna way ahayd gabadhii kale kibirka badneed yacni dadku wayasi jirtay wiilkaanna way ka heshay markay wiilkan ka heshay waxay istiri ma adigoo ciddaa qaniga ka soo jeedo saa ah miya anina inta u tagtaa dhehaysaa waa ku jeclaa waa may waxaas waa mala waala iska da bay go-aansatay gabadhii kibirkeedii inay kusii socoto wiilkii gabadhan buu jeclaaday gabadhan haddii uu arkay wuu ka helay gabadhii buu isku dayay lambarkeedii inuu helo gabadhii jaamacaddii way ka hertay yacnii faamiligeedu way awoodi waayeen wiilkii wuu raadiyay gabadhii wuu la kulmay gabadhii iyadana way ka heshay way jeclaysatay xiriir buu usoo bandhigtay wayna ka aqbashay wuxuu yidhi jaamacaddii maxaa kaaga dhacay waxay tiri faamiligeyga ma awoodaan duruufta faamiligeeda ku xirnayda u sheegtay wuxuu yidhi anigaa shaqaysto waxaana kaa ballan qaadaya faamiligaagana inaan wax kuu siiyo adigana aan jaamacadda kaa bixiyo okay wiilkii jaamacaddiiu dib ugu soo celiyay gabadhii way kala sareeyeen gabadha kibirka badan iyo wiilka isku fasal ahaa gabadhan way ka hooseysay jaamacaddii waxay socotaba gabadhani way sii jeclaatay kibirka badan wiilkan ugu dambeyn waxay go-aansatay inay kibirka wax yar meel iska dhigto ay wiilkan u sheegato jacaylkiis wiilkaanna jacayl kaluu wataa iyo xiriir kale wiilkii baa wuxuu yidhi walaal iga raali noqo kuma qiyaani karo anig qof baan jeclaa gabadhaasa xiriir igala dhexeeya xiriir kalena ma kula samayn karo gabadhii meel laga jiray garin wey waxay istiri ma adigoo hebla ah ee jaamacadda markaa kibir badan tahay dee dadkaba inaa u sarreysaa u malaysaa ugu sarreeya see buu ninkan kugu diidi karaa soo naagtaas darteed maaha gabadhii waxay ku fikirtay gabadhii inay disho oo ilaa dil ay ku fikirto gabadhii bay dad u dalbatay gabadhii dhaawacya la gaarsiiyey lama dilin laakiin isbitaal baa la geliyey wiilkii waa loo sheegay maalmay gabadhii isbitaal ku jirtay wuxuu ogaaday inay gabadhaa ka dambeyso wuu u tagay wuu ahanja wuxuu yidhi haddii ay gabadhaa dhimato adna waa dhimanaysaa anigana cidaan ayada ahayn indho uma lihi wuu kasoo tagay tii maysan kusii waana qaadanine wax qorsho kaley sii diyaarisay ay gabadhaa ku dili karto gabadhii isbitaalka ee kasoo baxday gabadhii markii saldhiga booliska la geeyey yacni dadkii dilay wejiyadooda way taqaanaa laakiin cid ka dambeysa ma taqaan waxay tiri ma aqaan wayna caafisa gabadhii waxay tiri cid walba igu xadgudubto waan caafiyay okay gabadhii mar kale haddana in la dilo laysku dayo wuu fashilmay wiilkii markii uu arkay in wax walba gabadhan ay sameynayso gabadhii guur buu ka dalbaday oo la dili rabo isaga jeclaa way ka aqbashay guurkii faamiladii isku tagay waa laysguursaday marba haddii laysguursaday xafladii meherkan ee dhaceyso